gudda wanaag farisay suwanayay faa dadkii dhalinyarta abaabulayay yaanaga hargeysa ka nimid baa niyada naga dileen sidoo kalena ay umadii ku qasban inay meesha ka baxaan halkaana muxuu ahaa waxyeelo fara badan oo ah buugaagta iyo hablihii caarka ahaayee meesha yimid ba ay soo gaadhay iyadoo jiridii iyo muxuu ahaa dadkii xumaanta wada ay ka faa'iidaysteen halkaana runtii khasaare la xaadlee uu ka soo gaadhay dhammaan dadka oo dhinacyo kala duwan leh xafladii markii aanu bilaabanay abaarsiteedii habeennimo ay si fiican noogu socotay oo aanu dhexda kaga jirno ayaa hal mar waxaan kuga lahelnay sawaxan iyo buuq iyo qaylo ay sameeyeen muxuu ahaa ay u sabab ahaayeen biliiska oo ay wehelinayaan guddida wanaag fariista xumaan reebista iyagoo aan wax sababa noo sheegin ayay xafladii naga joojiyeen dadkiina waxay ku qasbeen inay dhahaan dareera taasoo annaga iyo muxuu ahaa bulshada gobolka tog dheerba runtii nagu ahayd wax cawaaqib xumo keentay aanaan u arkayn inay muxuu ahaa arrin aan ku habboonayn dhallinyarta reer burco iyo dadka fikirka saliimka doonaya.